نبدو وأساس كوباد فرها هو نلاش الضد يقرن با إذا مدى أمان كي قبل كتوغدير واكواهد يشرحوك سارا نبد كليدا إيا حسينو لدى قبل كتوغدير أيا كوذي هبه ندي ودين بي يقوداها مقالادة برعو هولقلك لدوانو لغو أدكين أيا أمان كا هولقلك أسيا أيا هامد إذا مدو أي كوبا رايين قاديد كا وحاناهو قامين أي سراكيشة كلدوان إذا مدى بلايس كي قبل كتوغدير ويقو كسونا قوباها كلدوان إذا kowdeen taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer gaasha la dhahay Cali Maxamed Faarax ayaa warbaahinta faafayn ka siiyay howlgalkaasi ciidamada biliska ee gobolka Togdheer ay ka wadeen habeenadii u dambeeyay gudaha magaalada taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalkaasi yahay mid lagu adkeenayo amniga guud ee gobolka waxaana uu sheegay in howlgalkaasi ciidamadu intii ay wadeen ay ku soo qabqabteen dad shacab ah baaristooduna ay socoto howlaha caadiga ah ee ciidanka booliska hayeen iyo amaanka ama u xilsaaranahay ayuu maciidanka booliisku ee wadeen wax inagu soo koray culus oo aan idin sheegana ma jirto waa hawlaha caadiga ah ee amaanka lagu sugeeyay uu baaritaanka ku soo bunbu ku saleysna en dadweynaha reer burcana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa way noo fududeeyeen hawlaha aan u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga ee waana nu sii wadi doonaa insha allahu mid billaahi kariin annaga oo ka duuleyna ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xilsaarannahay waana noogu dhammaantay nabadgelyo inta dambena waxaan ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu uu noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay laakiin intii aanu waan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tagay qaar la qabtay way jireen baaritaankii baana socda kana hor dhici maayo baaritaanka hortii oran maayo waxa ay haasi jira hadda wax u xiran tiradooda dhowr qof way jiraan ilaa shan qof way jiraan wallaahi dadkaasuu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka kusugaysan tahay somalilandna way noqon karaan dee muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa foreignkanba dadka ajnabigana way noqon karaan marka weli baaritaankii baa ku jirnaa wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oo dadka u gudbinayno ma jirto waa ammaanka iyo nabadgelyada ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan wuxuu kaga duwan yahay kolay gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen butuuleyda waa la mari jiray laakiin iminka waxaanu kordhinay oonu wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadhno waa hawl soo korodhay weeye annagu xalay baaritaankaygina waxaanu suspected oo soo qabanay ma jirto ammaanka umaanu si nabadgelya u wadnay waana sii wada doonaa insha allah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer waxa uu mahadnaqay shacab weynaha gobolka Togdheer sida ay gacanta u siiyaan booliiska isagoona shacabka ugu baaqay in ay ciidamada la soo socosiiyaan wax kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaya ammaanka iyo nabadgelyada inoo dhan weeye gacan baarad booliiska siisaan waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ciidanka booliiska u gacan siiseen aad baan idinku mahadcelinayaa ciidanka booliiskana waxaan doonayaa in iyagana dadkayaga si wanaagsan ay ula macaamilaan oo akhlaaqad wanaagsan idinkana waxaan doonayaa inaan ciidanka booliiska tixgelin badan siisaan aad baan mahadsantahay howlgalkani ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ka wadeen habeenadii u dambeeyay gobolka ayaa ahaa mid ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka isagoona qayb ka ah howlaha adkeynta nabadgelyada gobolka ee ciidan weynaha booliiska Soomaaliland ay ka wadaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Cabdullaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi wararka telefishanka Ariel magaalada Burco anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurmaahe run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir